laga hadlayo ee dowladaha hoose atay misulka ugu sareeya dowladaha hoose ee waqti badan soo shaqeynayay Soomaaliland ee adana kaldanaysan filayna inaad tahay gudoomiyaha xukumaysa Soomaaliland halka waran qaab noocay ku xishan ama maxay kugu doortay inaad noqoto gudoomiyaha xukumaysa Soomaaliland wallahi horta de markii hore xilliga aan ku sheegay dhaw xukumaye soo magacaabo joogaa mar ma jiro marka laga reebo ka sheekh iyaka meesha la yiraahdo bali gubadli labada odayo labadu biigo waa u yimid baad ee jooga xilliga aad jiray kastoo idii magaalooyin yar yar iyagu de ay titlekoodu magaalooyin yar yar yihiin laakiin magaalooyinka tunka waa weyn xogaye deyla baqti horta ma jiro gudahan dalka intu ka tiri leegay 38 ka degmo doorasho xogayaashooda waan ugu waayay aragsanahay waan ugu waqti badanahay marka laba reego labada magaalo yar yar laamisa lacalasi lahad marka xil waayo aragnimo iyo shaqadan inta badan aan kasoo shaqeynayay maraaxil kan kala duwan aan soo maray dowladda hoose oo aqoon badan u leeyahay shaqadooda waqtiga dheer aan kasoo shaqeynayay intaas ay waxay iigu gurteen iyo had iyo jeer afhayeen aan u ahay oo aan u hadlo dowladda hoose markaan isugu tagno xogayaasha mashaariicaha GPLG iyo kulamada kale ee prestigeyada kale ee dowladda hoose lagu marti qaado marka hadee 2016 oo in ka badan 3-4 xogaye ama magaalooyin yar yar ha ka yimaadaan ama magaalooyinka waaweyn ee 6 ha ka yimaadaan ayaanu isugu nimid magaalada Buurame wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee xilligaana wuxuu Cali Maxamed Warar Cadde ayaa halkaa xogayaashay 2016 haa 16 kiiba halkaana loogu wada yeeray muddo 7 sano halkaa joognay oo shir ku hayno wasaaradda iyo umuriga shaqada iyo dowladda hoose wasiirku nagu la shiray marka ay isugu yimaadeen xogayaashu oo wasiirku yiri waxaan doonayaa waa ninka ugu waaya aragsan xogayaasha oo bal awoodaha xogayaha iyo xeer 23 siinayo ka warbixiya ayaan doonayaa markaasaan istaageen ugu wadaa xogayaha waxay 23 siinayo iyo aqoontooda iyo waxa shaqada xaq u leeyihiin iyo gaabka ay wasaaradda ka yihiin kaasan warbixin ballaaran ka bixiyey isla goobtaasi xogayaashi waxay shir degdeg ku galeen magaalada Buurame waa ileen gudoomiyaha xogayaasha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waa Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur xilligaasaan qaatay ilaa imkan anigu ba wali kursigii ku fadhiyo lagama bedelin isla markaana waxa kaloo haddana mar labaad la yiraahdaa afhayeenkana waa loo hoowaan afhayeen had iyo jeer xogayaashu markay isugu yimaado jimaan isugu dirsan waa haddana la siiyo qiyaas go'a taartaas waxa jirta burcaan soo noqonaya burco wax leedahay dhaqaale wax soo saar iyo kabay dowladda dhexda ka hesho balse waxaa jirta caqabad kaloo ah xeertu alif bal golihiina deegaanka hadda jooga xeerkaas waxaa jira xildhibaano golaha wakiilada ka mid ah oo dhaqaajiyey oo doonaya inay golaha hortiisa mushkil keena wax dabagala ama maxay tahay xildhibaanada aad la sameyseen oo taariikhdu ma jirta horta marka hore xeertu alif waqtigii midaynta cashuura xeertu alif dowladda Maxamed Xaaj Ibraahim Cigaad ayaa ahayd oo xogay ahaa branch wuxuu ka yahay dowladda Soomaaliya isla markaana di waxaanu qaadi jiray cashuurta waqtiga aniga Maxamed Xuseen aan ku sheegay maayarka ee cashuurtiida toos baan u qaadin jiray xeer ka mid ah xeertu alif markaas Maxamed Xaaj Ibraahim Cigaad dowladda ilaaw naxariistay la soo rogay dabadeedna waxaa kabka la yiraahdo lagu kabayo dhaqaalaha ayaa halkii dee lagu caweyd celiyaa lagu siiyaa wallahi dee difference-keedana waan garanayaa waqtiga cashuurta noo soo xarun jirtay aad bay u badnayd iminka waxaanu qaadnaa maaha cashuur waxaanu qaadnaa wax la yiraahdo dejin waa gaadiidka ka yimaada berber waxaanu qaadnaa wax la yiraahdo xaqaldigo oo wax weeye xoolaha ka dhoofiya magaalada Burco ka dhoofiya Burco siilada Burco ka dhoofiya oo waxaanu qaadnaa wax la yiraahdo xaqal mafiiq oo wixii jaada ee ka yimaada Itoobiya iyo kale oo lagu soo cashuuro qashinada ugu weeye qashinkaas baanu qaadnaa wax cashuur lagu sheego qaadnaa ardiyada waxaa ardayda laaluun baa jirta iyo liisamada magaalada gudaheeda marka dee laqlaqaaqaas uu jiray siilada Burco dee wey waxay dhaqaale weyn baa laga soo gali jiray marka markan kusoo noqdo suaasha markan kusoo noqdo dee muu jiraa in
عبتن ما هبر عقلي مقالين بدهن كعبان ده تكون هران وشيء جدا ما ها عبتن كم ما ها واحد بربري برعك قاضي عمل مقالك لك قاضي هو حركة يعني تعشورة برلمان بسيحي برلمان بنبي تلكره مكان اللي بنادن حتى الدنيا إن واحد لجبت اللي يكابس لوصل إيوه وحريرة ها كل ده وانو شيء يعني لو لورتشر والكوضة هذا لورتشر وكهذا لا أنا أقول لك أرجي سمر كان تغلنا وكل كلنا يجون سووا عم بوفهم سين ده عدنا إلى كملهم برنامج نسمى نحتاجينه لكن أنا لو أركت إذا يدي أقول تدي وحي دقمة أما دقمون كستبر ده مركه الله يال يجون بندقنا يجون هو بلان قاعدين إن أنت دبوا يجلس كسمينا ده لا إن واحد شرط سوق وينهم قالوا برا إن لو ما حد شرط إن كسمينا سان يدوين لوس ومرح دي واحد كستعبا بعد عن وصلي سوق وهنا كلا نجلس فيه een wadooyin ka markii aad hawshooda ku dhaqaaqdeen way istaageen een dibna looma bilaabin halkii hore sidiisii hore tahay bal go'aankaasi lagu gudambeeyay waa su'aal wanaagsan way jirtay inaad sidaad ka warhayso nuuxo duruf adag iyadoo dalkoo dhan abaar xun xun ka dhaceen ayay day jirtay dadkana dadkii miyiguna xitaa magaaladii dalmoodayna soo galeen oo qoys kastaba ay 20 qoys oo miyi ka yimid ولس كسارة نبات هذا الكشرتي ظروف باشرتي وحي أنا بلعده يتدور كما قالوا كسم لنا كبل قال واحد دم أهكيي ظروف تأي أبارها مركان عليه سير كل عمر كلف تيسو أرميها جدونا وحلو بل أنت ظروف تيسو بدل يسو دم يروح كير مرك أرن كهك اسمه كري لكن إلى بلعده يتدور كما قالوا ذا يهور مرك إذا والله كشقيه كنت لو تشرها دي إلى هيك اللي جايني سعوته وفعلنا لكن وحي يروح كي وظروف وح لقنا نقضينا معها wax karti dareen loo sameyn karayna ma aha waa wax duruufta adag ee dalka ka jirtay abaaraha isdaba jooga iyo saameysay dalkii ayaan dii tuuraal u sameeyna hadii la ila waan hadii la ka dhiga markaa waxa ka soo yiro bogsano waa la sameeynaya bilicda magaalada hadii ilaahay ka dhigo ilaahay gaar ah su'aasha daba socota ee wax jirta intii imika ay golahan deegaanka ee la shaqeynaysa ee cusub ay shaqada hayeen sanadiyo bilow ee go'aamo badan ba soo saartay een go'aamadaasi wax fulay ma jiraan een go'aamada markii ugu horeysay bay idin ka doodin oo isfalaanqaynin mise markay bulshada u keentaan bulshadu waxay kala hortimaado ay ku go'aan qaadato horta ha oranin xaw ilaa waan ku sheegayaa go'aamo badan baa gaadheen oo fuli waayay ama ma jirto haddii tusaale kugu soo qaado kii xoolaha loo laga saaray waa kala dheeri uu socdaa meel lambaan u kareyno u dhisno maan walba waa la qabta xoolaha وأنا أقول لك أن الظروفتي أبارها يمكن أن يكون كم يدحي لو حكي درينتي مقالة يبلعي أن تتكو قبل أن قادنين ويسع دانا مقالة برع عندها قد كسارت وان ويسع عطها أنت ما فهمت برنين تودوين كوامين وحبا ذنبا كفو ليو ويسع عطها قضا بابا دانونا عاسا مركا لصو قادان إكسام بلصو قادي وعن قاما ذا كسو تشيدين ويفولين وحنا ووح إمكا كوتشي روسانا تكن عسوب لفتي ذا noogu jira wax qabadka iyaga inaan soo noqon ka wax istaagay ma jiraan wax banjareen ma jiraan wax karti darra sameysan ma jiraan waxa loo leenahay waxaas waxba kama fulin ma jiraan kuwa u calan fulin ma dadku waa inuu buuqdaa yeesh khaasiga way isma shaqo asmaan waa een wax jirta marka bulaha laga hadlayo adigu waxa xubayaha fulinta dawladda hoose degmada fara ugu dhameysanay cid lama ogaato laakiin yoorta meel shaqo ka socoto lagama waayo in la iska qabsado in la ismeeyo wax la isweydiiyey in la iska aragtidina lagu kala duwanaado
shaqadeeda anaba nooc casa inuu fikir la soo bandhigo fikirka qaadna waa la isku diiday qaarna waa la isku raaxay ma hase laakiin in lagu kala tagana ma aha in xifilta laxmarana ma marka anagu markan taas su'aasha kaaga jawaago saddexdeeda fulinta iyo golahayaga deegaanka si wanaagsan ma wada shaqeynaa mashaallah een way waxaan u imanaynaa siiladood mar dhowayna ka dhawaajisay siiladda ugu weyn ee Soomaaliland waqtigii la isku oran jiray Soomaaliland waxay filayay inay tahay ugu weyn een dhaqaalihii kasoo geli jiray hadda kubaca iyo dowladda hoose oo adigu mas-uul ka tahay kama soo galaan een bal maxay faa'iido ku idin aad ku idin leedahay oo aad ku qabtaan ama bulshadan xoolaha keenaysay Itoobiya iyo Soomaaliya ka keenaysay burca keena maxay faa'iido ku qabtaan horta marka hore waa su'aal wanaagsan waa sida sheegtay nooca siilada ugu weyn geeska Afrika waa siilada burca ku taala gobolka Togdheerna ma faanayo waa gobolka ugu xoolo dhaqashada badan leh gobolka Togdheer waa arag iyo waan ka soo jeedaa deegaan ahaan baan u garanayaa dil magaal ahaan iyo dad ahaan iyo gobol ahaan baan u garanayaa oo boqolkiiba 80 waa xoolo dhaqato xoolaha ugu badan dalka Soomaaliland burca lagu dhaqdaa Togdheer baas kale marka run ahaantii siilada ugu weyn sababta keentay inay noqoto iskada Soomaaliland iyo kala geeska Afrika baa inay noqoto horta waa sababta way iyadu kuma xidna wax dawladda hoose iyo anaga lagu xirro dhaqdhaqaaqidu ma aha waa wax min Allah ku timaado waa marka aan caalamka carab waliba Saudiga dalabku ka yimaado ayinba xoolaha laga reeray siilada burco run ahaantii muddo dheer iska siiladu wax xidna siiladu nuuxo waa xidnay xidnaatay iminka waqtigii mooshinkii xaska ayaa lagu dhawaaqay in siiladii la furay ama dalka Soomaaliland ba xayiraadii xooluhu Saudiga ka qaaday haddana hayra haba dhacday ilaa markii mooshinkii xashku xooluhu markay socdeen maalintii xashka mooshinkiisii ay dhamaatay ee aad xadii la qalay neef siilada laga dhoofay maalintaas laga dhoofay ugu dambeysay hadda lamana joojin mana u jirin duruuf kasta haddu iyadoo xoolaheennana abaaro iyo duruufo adag iyo dhibaato ku dhacday haddana dalabkii Saudiga laftiisu toosisu taagay iminka waxaad wadaa usbuuca imikaan wada hadlala in dhaqdhaqaaq siiladii imika dib uga bilaabmay ayaamka laba saddex xashimka xoolihi ka bilaabmayaan marka run ahaantii cashuurka ma qaada sidaan kugu sheegno waa kuwan xaqaldiqada ka qaadnay ka mid tahay neefkii waxaanu ka qaadnaa 3,000 oo xaqal diga ah marka muhiimaddu wax weeye haddaba marka ay haddaba siiladaasi toos u shaqeyso dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga magaalada Burco dhan baa dhaqaaqa gobolka dhan baa dhaqaaqa Soomaaliland oo dhan baa dhaqaaqda markayse istaagta siiladu ganacsiga magaalada wuu yaraada ko gobolka yaraada dalka dhan bay saamaysaa lafa dhabar jeedina waa xoolaha nool weyn wada garanayna marka haddaba haddii Ilaahay ka dhigo duruufaha lagu xeeran imika laftayadi had iyo jeer saameeyay dakhligeeda haddana dawladdu khusanahay miisaaniyad kastoo degmada Burco laga sameeyo waxa ugu sareeya oo ugu badan wax weeye xoolaha nool ardiyada liisamada iyo daily collection-ka wixii soo raaca inta badan markaad xafiiska ka shaqeynayso dadku waxay egeystaan eray yar oo ah wasiir walaahi waa su'aal wanaagsan horena waa lay weydiiyey horta dahankayga way ku jirtaa in meesha meel ka sareysa ilaahay siiyo ilaahay baa bixiye marka dee dadkun iyadaa minallaahayo carabka ilaahay baa ka yeedhsiiyey aniga madaxweynuhu dee iguma dhawaaqin sharci ahaan ma xogayaalahay laakiin dadka reer Burco ayaa ilaahay ka yeedhsiiyey daal mikrofoon maan qaadan yaa Allah aqbalay kuna dhah ees qiyaasig dee way in hogeyaha marka laga hadlayo intaas uu dawladda la soo shaqeynayay ee gobolka uu ka ahaa ee degmada ka ahaa arrimada guriga mucaarad ma noqdo maxay ma ku noqdo xaqiiqda ma ba dhici karto mustaxiil min dawladdiisu mucaarad ku noqdo hogeyo isaga ugu itaal yar hogeyo sidiisaba wuxuu mar kuma deemo ba shaqaalad dawladeed macnaheedu way dadku waa fahamsareen hogeyuhu waa shaqaale ka tirsan ama xubin ka tirsan sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha marka isagu awooddiisu ba taa tahay mucaarad dawladeed ka hor imo
إلا قولوا دجان يحلبان أما برلمان ها هذا أما أما دجان ها هذه جو معارض كرا وده شعب صوته فيه لكن اللي كانوا سركال دولة وشقيه سركال دولة يسوي شقيه إنه كم معارض كرو دي واحد يعكر لما إحنا مرة قلت لك إن إيه اللي فتح حالة دولة كسر يهين يقبل كتوقع بقى على هك صدر إيدك حاك اللي فينا بقولك وسدح بقولك ريسح ورتم مرة كهرة ما هم بقولك وسدح بقولك كير ده تكون بيكير لك تسيد هون كه مرة كلا بعد مرة دقمة برع على جهضيو وما قال ما ضحدي إلا بعض إنه حوجل كجمهورية الصومالي لان نقال هان إيو أرين أهان إيو حقبض هان ندي وحبة بنا لقسوجية ما ملكي دولة دوسية دي ما دي برا المسؤول ككاهن مركا هو إيو حن كوشي جية عشور لقاضو ودقمون كصومالي لان لقى قاضي لحد دقمون ووين أما لحد قبلي ووين قال ما ضحدي ذو ذا برا وسيسي مركا لقى رأي أبو عشور كل عشور تلقى بنان أيانا لو وحنو كبد نين دجمون كلا جيسر وكله ها شرتي وكوشي جينو حول حوله نورانا وينا قا مغلاهين دجمون كنا وينا قا سري ليس كي يجا وحلو قا عشوري شر كا وقصة رأيي هل مليون يتضاب قول أرجية دنا وحنو مركو خالد كت هلا قال لي إن ما دام عبر كلول كي يجو كيري هاي دجمون ككلا أرجية سيدي بيدي بلا استعمال بربر وحلا استعمال 50 by 50 شيخ ذير انت اي لو جيت وحلا استعمال 2000 by 18 انا وحلا نوغ سريه واخ وي 2000 by 2000 او بلورا اما 6 by اما 6 times 2000 او نص بلورا غريها برعم غاده لو بده حل بده نص بلورك اي بلور لو بلور كو كوغو بدن وا ديف 24 24 كلا غديا طبعا marka lacagta ka soo galay samaxay noqonaysa ee lagu cashuuraya wa ala muqaddaru kota kun ba lagu cashuuraya laan هي لقى خادج. أنا كنت أقول كم تكلم. يا محن كردين وح ما بنفل كم أنا. وأنا كل شيء جاي أنت هما هبيرسنت كده ما مركي تم بدت كديدة أنا ما كان عصت هذا كعين. أيد ما قضي هذا ندب أقولي دكان كوفرس. وحنا نقول هذا دكان كوعد عد فرتيو تاعه. مركي قوله دكان كدب وفرستي. يعني ما ممكن يجينا إنه نوب يقوله هني دكان كدب أنا فرستي شنو؟ أنا وصل قادني قولي دكان كنا كجرابين. فورتي بيرسنت من أرتيدي كده. تقول قيلة ضبطنا اللي قيلة نيرة. أرتيدي هاي. فورتي بيرسنت. هي هاد بس نور نجي هول كدولة توصل كان عصتها دي يبرع بكم ارتقال سيف عم بدت كل يسوي له وياه تاس الواسيلة إنوي مركات طلع له يقرأ وشيء على عن يدت كي يقرأ أغلى بينما مرنا مرنا نقوم بقران كلو رقم مرنا مرنا كلو إنوي مركن تحس لسه على الفتيل سقوق تقاف سي يهين حيا وتوصل تقوان كي عشور كينت كل لسان أوراقون هنا حد سه مركي دت كي دين شعب كي يقنع استقبل كتر غير إذا كله المادين إن أنا بحين عشرة تاسي، بقول كي وأفرت من الرسالة شيء. ما الأوران كريم يقولها ديجان كو حكوا شقينا يا أركت إذا شعب كو حي كسوف العليا. قلت يقولها ديجان كو شعب كصوت طورتي، شعب كصوت طورتي أنا حتى عبتين كيانا حق واحد يقوله لي وين عبتين كل شق ندوينه ذي لو كوي صوت طورتي إن هوسو أجا ريابتين ما هنق نوحو إن مركاوي حي ومحيدت كني إن صوت طورتي إلا طلالة نقول إينا عن دبو إغنا إينا إيران قلوه حق بولي مركو هرانا قلوه حي إيغا يندخل إغن ليتايو إيا وحقبت كبالانا ندق مهان لينا قدوني دي مابلو كي إيغي قولي دقا كبال لكدوني لكن إيغ ميسان دقالها سو حرانا يقبل كي إيغا عصدو يدنير تن لفتي ذا قبل كنول وحي سنو كل عبت كده بقى اللي تحجل يبقى قديم لو فرستي يلا واحد كرني نبقى سكير تحي وصير لو فهمي أنا الحين كراف كان لو فهمي ما هو واحد قولها دكان كرني تيم مركي عبت كده يمينا طبعا وحين نقطة إن ديبلو أو ديبلو فرستول أو بل ما دام أيدت كي في العلك السمينة كعوضين وحيو أي أرنت كحمة طي ديبا إنه أقول له مركا وحوي هل كي وجهه سيسيب الله وركا قارق مركا لقبنا يسمع ذر يا رقم توحل الفولي بيرسنت فولي بيرسنت كي ذاتك وعه ما سوى نكسين بيدت كي سولو وين رقبنا وانا وقم هذا علينا ذاتك ربعه يقول لفتو دنا وحي حق إنه يقول ليه إن عشور تسيه هجر لنا وبحيا أنا أنا حق وحنا نقول ليه إن الروح قبض موقضة وقبضنا إنه غل حساب تمام قبض إنت. عشان قدام يسوق الدنيا إن وزير واحد إن حقي كفتم بهاي رجال سير بفكر يقول تعلي إن واحد شرته إن برعاء مركز قرشين برعاء اللي بده هذا لقى قاعد واحد شرته كونها مقالة ولا ده وقلت كي يلا إن قلت كاسي ضد بله ميرشان ولا نهاي أما ما حتى يسقول ودوا كعبنا يا أما مقالة دوا كسر دواتي بقى. نور شرني ولا يدوك لي إن ما هي قرشي دي كي يلا قد كهرا قرش كلو قرش بتشري وهذا تدخل عائلة يهين لفتي نقولها دي عن قرش يعني إنه بعشمي مقاري دي نكو في ديسو قاعدي
iskuul lefteedana laga dhinac dhisay oo aanay xamili kareen dadka wax ku baranay meesha kaaga jawaabey ha labadan gud wax la sameeyay 2008 taariikhdana ku sheegay 2008 ha markii hore magaalada Burco jiidan qoyiga imi koodeel kan kaafiin jiray aan fadhino saakin xaqiiqda xiga gudad ku qodnaan jiray oo aan garanayo taariikhda qashiga lagu shubi jiray waxaan noqotay in dabaysha qabow halka ka soo laacay dadku waxa la allo arko wal kadi jahada barigaan u duulay jahada barigaan dhistiriskeedii aya batay aya batay dadana waxa markaa golaha deegaanka markaa joogay maxamuud dagaalab ma yarka hal isla qaatay in 5 km magaalada laga baxo oo labada god oo wadada dheer ee hawdka mid laga qodo iyo wadada ka baxday ciig ama wadadii argeysay loo bixi jiray oo duuna martaa dhexdooda laga 5 km baan labada magaalada xilliga u jiray waqtiga galan ha markaa 2008 ku jiray magaalada burco waxa sameeyayna soo magaalada madaxdi labaad ee dalka maalinba maalinta ka dambeysa waxay sameeyaysaa todoba horumar iyo bilic iyo fidis intaba way sameeyaysaa iyo population kooda sii badan intaas markii dhacaanba waxa badan ee qashinka uu badanayo malaha population kooda ismihii hadduu badanaa uu gaarayaa gudaha markaa labadii god ee 2008 la dhigay ee 5 km maanta u jiray maanta ismihii baa gaaray marka in dadku ka cawdaan iskuul baa tiri isku ismihiyaashi baa hareeraha ka maraya marka way jirtaa waqtiga dheerna waa la qabtay imika qorshahan waxa loogu jiraa inaanu halka yihiin meel 5 km oo kale u jirtaa aad ka dhigtaa aanu ka dhigno laba dhaamsiidu waa weyn isla markaana mooskii hore ee magaalada isla la xilahaa oo magaalada isla dhaaftay isagana inaanu 5 km turkina turkina marka uu qodobada imika haddii aan la fadhigo dhaqsaha anyway guntiga googoodi xogayaha dawladda hoose ee degmada Burco ahna wasiirka ay u jecel yihiin dadka magaalada Burco in ay mas'uul inta badan bulshadiisa ku dhex jira oo la shaqeeya aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa waqtiga gaarkaadna siisay iyo siduu raisiga nooga aqbashay aan ku mahadcelinaynaa xogay intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa wareysigeena gaarka ah inuu ka qaadinay xogayaha dawladda hoose ee degmada Burco Cismaan Sheekh Maxamed Cismaan Nuur Sheekh Albiradka gobolka Togdheer sida ay nabadgelyo واو اسبوعكي سو فيعي صاحبي ما تكيشي سماح ما شاء الله صاحبي ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها